بسم الله الرحمن الرحيم aan gudoomiye halka waxa ku gudiyaaro ku salaamaya oo halka yimi taageerayaashi aan ururka rajo ee gobolka Sanaag aan gudoomiye waxaan ku leenahay ku soo dhawow gobolkaagi iyo taageerayaashaadi maanta looma kala harin aan dadweynaha Cirigaabo aad iyo aad baan ku soo dhaweynayna gudoomiye ku soo dhawow gobolkaagi mar labaad intaa waxa raacda waxaan u sheegaynaa taageerayaasha ururka rajo gobolka Sanaag ayaantii hore waxaan cilaaminay in dadweynuhu taageerayaasha isugu yimaadaan khayriyadda waanu ka noqonay cidhiid bay noqotay waxaanu waxa la isugu yimaanayaa mahuraan garoonka rooga ee Bardaha waxa la isugu yimaanayaa garoonka Bardaha ee rooga ee kubadda cagta si aan u sheegaynaa taageerayaashayada aad baa u salaamantii.